gubashada ishaadu ay qabatay ayadoo qolka ku gubanayso sifay sidoo ahaa maxkamadda la wadaag hadda la wadaago maxkamadda abukaate gubashada xaaska ay gubanaysay markaan imaday qolkii ay gubanayay waxaan arkay iyada gubanayso oo maxay ahayd dharkii wada haysto dharkeeda dhan dadka wada haysto marka waa dareemi kartaa qofka dumar markaa aragtid marka u horeysa markaa sidaa ugu gudamin karo falankeedan galay waan ku gurjala sirkeed waan ka dilay aakharki dalka markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay qolka uu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa maxaa xigay markii aada la kulantay iyadoo gubanayso maxaa xigay waxaa xigay intii karaankeeda aan awoodo inaan dabkii ka dhaliyo gacanta la galo dharkii gubanayay ka siibo maxay ahayd soo wado banaanka keeno kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo banaanka aan keeno kadibna maxay ahayd dad irid aan ka furay meesha soo istaagay la yidhi dhar maxay ahayd xijaab usoo geli oo orday xijaab aan usoo geliyey intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa wax saasa la kulmaayo markaa meesha igu dambeysa baaniga markii aad aragtay ayada oo gubanayso waa soo bixiyey baa tiray soo bixintaada inteed gaarsiisay ilaa iridda banaanka keenay kadib maxaad samaysay kadibna caruurtiiyaa soo daabulay banaankaa keena ayagana caruurtii baad u laabatay banaanka keenay caruurta xaggay ku sugnaayeen caruurtii qolkooda jiifkay ku jireen way nahordaayeen caruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen siday kugu sahlanaatay inaad qolka asaga ah caruurta ay jiifaan aad ugu gashid wax kasta horta waxaa ka daran maxay ahayd dabka ma u jeeday sidaayo ilma bay qolkan ku jiraan aad u ogtahay oo u bareedi kartaa wax kasta marka mid qolka ilmaha ay ku jireen ma ahayn qolka gubanaya qol kale u ahaay sidaa darteeda qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyay banaankan u keenay qolka ilmaha soo ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen may waa laabay qolka laakiin soo bixintaadii caruurta aada soo bixisay ee aada banaanka keentay lul xaggay ku sugnayd lul waa ay taagneyd meeshay taagneyd xaaskii lul waa ay taagneyd meeshay taagneyd ayadii iyo caruurta markaad isu keentay korkeeda ma dabaad saarnaay mase dabla-aanu ahaa macnaha ma waxbaa ka gubanaayey ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda wax gubanayay miyaa markaa jiray wax gubanaya ma jirin waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay lul dabkaa lul dul saarnaay kadimintiisa mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray maxaad u isticmaashay daminta dimintii marka u horeysay gacanta horta la galay ayadiiyaa gacmaha soo qabtay sidaa qolka uga soo baxay inaan ku dadaalay iriddii markaan keenay dharkii gubanayaan ka bixiyey dabcan jirkeeda ma gubanay ee dharka ugu jiraa gubanayay dabka wada qabsada dharkiiyaa ka bixiyey aniga waa ku gurtay sanka waa ka gurtay ilaa gudaha waa ka gurtay gacmihii waa ka gurtay sidoo kale dhagaha waa ka gurtay intaasna hadee maana u jeedin dhibkii soo gaaray laakiin sidaa ugu dambeynaa falankeedan ku jiray waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacanaha
سانكا أفكا إيا دكتا إنو أها دمين أد دمينيسي لول أد لتا عاليسي وحكا لأو أد أو أريك ستت قولكو ملاهن ميا وحكا لأو أريك ستت وحجري مروينا جرتي أو مركتن بي أكوتن بي بحكينا سياسة ويدني حوالي معنا محاحي مركي آت بنانكا كنتي أيضا هي عروفتي محاد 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 أشيك تي محاد تري حقي كو قدن بيس أي عروفتي بنانكا مركا كنتي فكرة دي وحي إهيد كاري جيلا أو جيري شكو جرا إنا سوقاتو لوضع حاسكي أبو قاري ستانكو بيه لكن إنك تنتع صديعين طبعا ميش جوضع حاسكي اللي بيه تكنيت جوادنا بغني سمرك أركان كل عرق يورس وخرج عين أيضا إيه الجبايو الحي هيد وكجلينا إليه حي أديك قابل بإله الله سيا درتي الحي مفتيسي وإيدي جاردي وصوق عطي مركا ميشان يريد بيس حاسكي الله نفس إميس السنة دكين إذن قرية دبك أوكادعي لو بلوت يا لو بلوت لو بلوت حاسكا قالول إمسا سنو آيات إسقطين سنو المجارين وليح بلوت إبار يا ليح بلوت إبار ملازا إسقطين ليح بلوت إبار آيات إسقطين ليح بلوت إبار مرهداد إسقطين موجد إني أور ليلة هاي ماي أور كيدا وان أولاي بكاس مرخودة هاي لكن هذين كاتب هو دعي هذين كل رسم بيش أكتب أنا الصعب أرتى إنا ولد إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاشة